السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا قروح بدن كحرن جنال كيسيتين في عن كيسو الدواد ولا شيء مرقية ويدين لا سكسون نقط وناكسن واحد رجينا وحول بيدين تاينا يدين وعنا تصور الدوادة واحد جري بقول كبير بدن أو كن ولا دول آتي وفوق كاسو مالين مال ما كمد بقول كي وحا كود عي حنون آتي ودران دان وذا قلي تختار والبنا والا كيني داو والبنا والا سي لكن حنونكي وسي حكسناي aad u sii xanuunsanayd boqorkii wuxuu bilaabay inuu isweydiyo xanuunkiisa wuxuu yahay aad u murugooday aad u fikray xanuunkeyga maxaa waaye intee laga haystaa maxaa xanuunsanahay oo dhakhtar walbana waa loo keenay yani daawo walba waa la siiyay wuuna ku caafimaadi waayay marka boqorkii aad u kurbooday aad u murugooday wuxuu dhahay yani xanuunkan zaa'idka oo dhakhtar walbana lay keenay ana ku daawoonin yani maxaa waaye intee laga haystaa maxaa ay haysto xanuunka maxaa waaye markaas boqorkii wuxuu bilaabay inuu isweydiyo maxaan waayay oo aan heli waayay mahantidayda maxoogayga misilaha baa igu cadhooday kadib ayaa waxaa loo yeeray culamo kadib waxay ku yiraahdeen boqorow jiradaadu waxay u eg tahay cadho eebe waxaa dulmi badan u geysatay dad masaakiin ah الله ما بوكسيو قلبي ظلمي كشقي وحي كدهين waxaa la doonayaa inaad ku laabato cadaalad inaad dadka saboolka u heliso kana raadiso afiska ilaahay boqorkii wuu xanaaqay wuxuuna amray in culimadii la eriyo wuxuuna yiray sidii ayaa boqorkii wuxuu dhahay hadaan ilaahay idin siiyo ma iga noqon karaa waxaan ahay boqor ana wax bixiya ana wax xukuma ayuu dhahay boqorkii kadib maxaa dhacay qasriga agtiisa waxaa degnaa wiil sabool ah oo aad u yar magaciisana waxaa la oran jiray saalax wuxuu ahaa wiil daacad ah oo quraanka akhriya maalin ayuu maqlay in boqorku xanuunsan yahay wuxuu yiri kadib wuxuu dhahay boqorkii xanuusnaa ilaah baa caafimaad bixiya waxaan allah ugu bariyay hadduu daacad yahay inuu ilaahay caafimaad siiyo kadib ayaa saalax u bariyay boqorkii wuxuu dhahay ilaahayow hadduu boqorku qalad galay utus haddii uu cadaalad u baahan yahayna qalbigiisa fur hadduu uu xanuunsan yahayna allah caafimaad si uu dadkiisii u wanaajiyo boqorkii oriyo la kulmay boqorkii wuxuu ku riyooday habeenkaas nin iftiin leh wal ayaa ilaahay ku bariyay ducadiisana wuu aqbalay kadib boqorkii ayaa waxaa loogu dhahay u tadwiilkii oo na karaali noqo qalbiga nadiifka ah ayaa ku daaweyn karo markuu soo toosay boqorkii wuu la yaabay wuu naxay asigoo gariiray oo aad u naxsan ayuu amray in wiilkii loo keeno markii loo keenay saalax wuxuu la ilmooday oo yiray boqorkii ayaa markaasi sujuuday wuxuuna yiray wuxuu dhahay waan toobad keenayaa ilaahayow cafi dembigeyga waxaan dulmiyay dadka saboolka ah oo masaakiinta aan waxba haysanin laga bilaawdo maanta waxaan noqonayaa boqor cadaalad ah boqorkii wuu bogsooday wuxuuna bilaabay inuu dadka si cadaalad u xukumo wuxuu deeqsiiyay masaakiinta wuxuu dhisay masaajidyo iyo dugsi quraan ayuu dhisay wiilkii saboolka ahana wuxuu ka dhigay imaam iyo la taliyo aad ugu dhow boqortooyadii waxay noqotay mid barako leh oo roobkiina uu u da'i jiray cadowguna wuu ka baqi jiray ibrooyinka laga qaato cadaalad la'aanta iyo dulmiga ayaa waxaa keeni karaa in qofka ilaahay uu ka cadhoodo dadka saboolka ah iyo daacadda ah ducooyinka kuwa saboolka ah oo daacadda ah waa la aqbalaa xitaa haddii ay yihiin dad aan dad aqoonin ilaahay kaliya ayaa caafimaad iyo hanuun bixin kara mana jirto cid koor istaagi karto hadduu uu qofka doono qalbiga nadiifka waa daawada dhabta ee buka qalbiyada kale